السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل أنت وناكسان دوليال مقعي ومحمد صومالي جانبك أداوانيسان وصوص برودكشن كسو دو هذا مانتا فلوغر وحطو داغون دوتان مقالة دي مجو وحافظي هي آيان دح مريا وحان أسعودا وحد يارين ما دادان وحل إلا هذا موال كمبيتين ما دوين كمبيتا سينيس كيان دكتو بيكو جلتا مركا وحان usocda xaafad halkaas oo yar saaxiibannahay oo xaafad liiraado garaadka dad garanaya way jiraan marka xaafadiisa ayaan waxaan ku leenahay marka project yar maadaama aan galabta waxaan leenahay presentation marka group baan ku wada jirnaa siga isaga iyo dhalinyaro kale ayaan projectigaasi rabnaa inaan wada diyaarino haddii Allaah awood leeydmo marka waxaan rabnaa ina balaas ka sameeyay sarna galabta maadaama aan leenahay hawluhu waa ay badan yihiin in kana arkaysan mar waa suxufi mar waa arday mar waa youtuber marka intaas oo hawlood baan isku haynaa marka waxaan filayaa in kana inaad dareemi doontaan marka waxaan idin karo waa inagoo saa u dadaaleyna dhinacna ka shaqeynaa dhinaca ardayka ah muqaalana inaad idin soo gudbinaan mar walba u heelanahay marka jeneralka hadeertaan maalmahan wuxuu ku socdaa si habsami socod leh marka insha Allah billahi kariim waxaan rajaynayaa inaa shuruudaasi YouTube-ka ka gudbi doono oo 2020-ka sharcigu soo ragay oo muqaalka ka horeeyay oo aan soo geliyay ah marka insha Allah billahi kariim idinkana naga caawin kara marka garab istaagina waa noo muhiim hadal xafad waxay jirtaa xabaar marka insha Allah intaasi waan sii wada sheekaysanaynaa marka ma u jeedaa YouTuber-adii buu u soo dhigtay YouTube-ka marka wuxuu rabaa maadaama dee qof walba TikTok buu furanayaa cabaar markuu jiro markuu 10,000 followers helo YouTube buu u gudbayaa Instagram buu qofkii furanayaa xaggaas ku soo caamahay YouTube buu furanayaa isla markii uu marka si dadkii loo xadido baasina loo sameynayaa marka insha Allah billahi kariim anana waxaan dhahaynaa waxa ka gulgaareynaa marka YouTube-ka wax kale sida u sameyn maayo wuxuu u sameynayaa inuu dadkii bal kala soco dadka baash niyadda ka tahay iyo dadka kale marka anigana insha Allah billahi kariim ma noqonayso mid niyad jibisa horey aan u soconaynaa mideeda kale qofka YouTube-ka hadaf uu aas aaso marka hadafkaasi ilaa uu ka dhaweeyo umaleyn maayo inuu mataqaanaa ka joogsanayo aniga hadeertaan mashquulkiisa ayaa aad iigu batay inta badan fursad uma helo inaan wax duubo waayo shaqadayda aan cadiiba iga badan sidaa darteed haddana waan bilaabay ma rabo inaan joojiyo sidaa darteed sababtaan u bilaabayna waxa weeye anaa idin sheegay hadeertaan soo dhawaada marka hore hadafkayga ma aheyn inaan lacag ka sameeyo YouTube-ka aniga hadafkan ayaan waa aasaasay hadafku waa dayo aan aasaasay waa maxay haddii ka hor waan ka hadlay mowduucan balse hadii aan mar laba iyo halka taabto waxaan u aasaasay casharada aan jaacad ku qaato maadaama aan computer science ama IT aan barto waa practical-kaasi in aan casharadii bal aan faa'iiday walaalayaal Soomaaliyeed aan uga sii faa'iideeyo ma garateen taas ayaa keentay marka in aan sameeyo YouTube-ka maadaama ay tahay bar wax lagu soo gudbiyo taasoo loo adeegsado dhan wanaagsan iyo dhan xunba annagana dhanka casharada iyo inaan kaga faa'iideysano marka si aan aygana markii casharkaas oo kale tusaale ahaan markii aan ilaawo maadaama computer science uu yahay faro ku hayn markii aan ilaawo aan dib ugu noqdo marjac jeneralkayga dadka kalena ay uga faa'iideystaan sababtaas kamid ah sababihii aan u aasaasay YouTube-ka muu ima ahayn qof lacag u soo galay Soomaalida waxay jeceshahay waxyaabaha maana yacni inay daawato waqti lumiska ah annaga halka saacay labada saac waxba uma aragna waqti ilaa 5 saac ilaa gaaraa waqti uu aragna
dadna fursad ayay u tahay halka sacba. Aniga hadirtan waxay u qasbayay in inta aan usii socdo xaafada aan wax ku diyaarinayno in aan wax duubo, waayo waxaan u arkaa chaanis 5 daqiiqo ama 6 daqiiqo inaan wadada sii socdo. Marka taana waxay iga saacideysaa in culeyskii igu kala yaraado channelkiina muuqaal soo geliyo. Marka hadeer xaafadii waxaan u jiirsaday wax yar 2 guri ama guri baa iga xiga, insha allah bilaahim mar dhow ayaan qarka u saaranahay. Marka intaan idin ka tegin, muuqaalkan sii sheer gareeya asxaabtana gaarsiiya. Cabdixaafid waa kan ninka dhalinyarta weeye, xaafadiisan maanta ku diyaarinayna presentationka. Asxaabka ayo asxaab maxaa leh? Bismillaahi raxmaani raxiim, dhammaan asxaabta kanaan ku wasalaamaya. Waxaan nahay group 4, maanta xagga waxaan isku gudinay in aan ilaa mberka gelinay soo jeedino chabtarkii noo diray. Insha allah shaqadan waa inoo bilaabanaysaa. Dhammaan asxaabta waxaa leeyahay ilaa mberka gelinay. Ninkan waxaa soomaaliya, haloo galka dhiga. Aad baa mahadsan tahay saaxiib yaal. Vloggen maanta taas ayuu ku egyahay. Waan idin salaamaynaa. Hadir 10 diyaarintii baan gelaynaa nabaday. Channelka hadda sii sheer gareeya, subscribe na saaraa si shuruudda aan u buuxino intaan la gaarin 2020. Balanteena waa sidaas.